daawadayaal ku soo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeelka fura oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo caawa Muqdisho kusoo qabtay dhagar qaba hore u gelay oo hore u dilay gabar masaakiin isla markaasina rasaas xoogan ku furay ayaa waxay ku guuleysteen ciidamada ammaanka ee degmada Daniel isla markaasina gacanta kusoo dhigeen sida sawirkaad ugu jeedaan. Caawa ayaa lasoo bandhigay dilkaasi. Sidoo kale waxaa warkeena ku maqli doontaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo diyaarinayay qarax xoogan isla markaasina gaari ku xirxirayay ayaa isla ayagii oo ku qorxay. Halkaasina waxaa kasoo gaartay khasaare aad u fara badan isla markaasina laga soo waramayo jilib. hase yeeshee khasaaraha ayaan si rasmiga loo ogeyn, laakiin ugu yaraan ilaa 7 ruux ayaa ku dhimatay ayaa layidhi. Qodobadaas ayaa maqlaysaan daawadayaal nala joog. Ciidamada ammaanka Muqdisho oo gacanta kusoo dhigay dhagar qabay horey u dilay gabar masaakiin isla markaasina xabada aad ugu dilay, hase yeeshee ay maanta caawa suura gasheen gacanta lagu soo dhigo. Ciidamada booliiska degmada Daniel ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku dhiigle laba haween ka hor meel ku dhow xarunta degmada Daniel ku dilay gabar aan waxba galabsan isla markaasina dilkeedii kadib halkaasi ka baxsaday. Ninkan ciidamada ammaanka galabta maqribkii kusoo qabteen ayaa habeenkii Khamiista soo galaystay degmada Daniel waxa uu ku dilay Hani Ismaaciil Yuubane oo ahayd gabar haysata laba caruur ah islamarkaasina masaakiin ahayd, si kastaba ha ahaatee halkaasi ku dilay. Gacan ku dhiiglahan dhagar qabahan aad wejigiisa ka naxaysaana u jeedaan ayaa durbadii meesha ka baxay, si kastaba ha ahaatee iyadoo lagu raad joogo ayaa caawa lagu soo guuleystay. Gacan ku dhiiglahan oo baxsaday markii uu dilka geystay kadib ayaa ciidamada ammaanka baadi goob ugu jira waxa ay galabta maqribkii hore ee kusoo qabteen xarun ay soo xireen islamarkaasina waxaa horey sidoo kale u xirnaa askarigii lahaa qoriga dilka lagu geystay iyo dad kale oo shaki lo ahaan loo xiray. Si kastaba ha ahaatee horey waxaa u xirnay askarigii qorigiisa dilka loo geystay. Wiilkan ayaa qoriga ka qaatay askari ciidamada ka tirsanaa islamarkaasina gabadhan kusoo dilay. Qoyska gabadha la dilay ayaa horey u codsaday inay gacanta lagu soo dhigo ninka dilka u geystay gabadhooda lana horgeeyo cadaaladda. Waxa ayna sheegeen in qoyska marxuumadda ay aad uga naxeen falka dilka ah oo ninka u geystay islamarkaasina gabadhooda ay ahayd gabar masaakiin islamarkaasina wax dhibaato aysan hore u sameynin. hase yeeshee ninkani oo si kascad u dilay ilaamaha ammaankii dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in cadaaladda la horkeeno dhagar qabahan gabadhayna dilay ayay dhaheen. Si kastaba ha ahaatee ciidamada ayaa kusoo guuleystay islamarkaasina gacanta kusoo dhigana caawana gacanta ciidamada ammaanka ayuu ku jiraa. Si kastaba ha ahaatee sharciga ayaa la marsii doonaa. Dhinaca kale xubno Al-Shabaab oo ku dhintay qarax ay ka diyaarinayeen halkaasi islamarkaasina ay doonayeen inay soo geliyaan ama meelo kale ay ku qarxiyaan ayaa ayaga naftigooda ula qarxay. Wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa soo sheegaya in maanta uu halkaasi ka dhacay qarax xoogan oo laga maqlayay inta badan degmada gobolkaasi islamarkaasina khasaare xoogan geystay. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Hargeysa Yaray oo ka tirsan degmada Jilib, waxaana la sheegayaa inuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray rag ku howlanaa diyaarinta qaraxaasi islamarkaasina gaariga ku xirxirayay, hase ahaatee halkaasi ayaga naftigooda Ilaahay qadaray inuu ku qarxo. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu ka dhacay guri isla markaana uu ahaa qarax gaari la diyaarinayo aad u xoogganaa isla markaasina uuradiisa laga arkayay magaalada intiisa badan. Si kastaba ha ahaatee dhagar qabayaashaasi ayaa doonayay in halkaasi gaariga marka ay diyaariyaan ay inta badan Soomaaliya meel ka mid a usoo diraan si ay halkaasi u qarxiyaan. Sidoo kale dadka aan lala hadlay ayaa sheegaya in ay arkeen meydadka dad guriga laga soo saaray isla markaasina ururka Al-Shabaab ayaa diiday tiradooda rasmiga inay soo sheegaan maadaama shacabka aan loo ogolayn, laakiinse waxay arkayeen meydad halkaasi laga sii daldalayo. Saraakiil ka tirsan hay-adda ammaanka dalka Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxa uu jiro balse aysan ogeyn inta uu khasaaraha la eg yahay sababo jira awgeed isla markaasina aan la xaqiijin karin maadaama halkaasi ay shabaabka ay joogeen. Si kastaba ha ahaatee waa uu jiraa ayay dhaheen qaraxaasi balse inta dhimatay lama xaqiijin karo. Saakay waxaa maqalnay mid ka mid ah ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay. Saakay waxaa maqalnay dhawaqa qarax culus oo ka dhacay Hargeysa Yare guri ayuu ka dhacay, waxaana la isku dhex wadaa inuu ahaa qarax la diyaarinayay iyo in cirka ka yimid kantaal, balse dadka ugu badan waxay sheegayaan inuu qoladii ku qarxay qaraxa ay diyaarinayeen, ayuu yiri mid ka mid ah odayaashii Jilib oo la hadlay warbaahinta qaar. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya inuu ugu yaraan 5 dagaalyahanne oo ahaa kuwa qaraxyada diyaarinayay ee gaadiidka ku xirayay halkaasi ku dhintay, 7 kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena la sheegayay in halkaasi gebi ahaanba uu ku burburay qalabkii ay ku xirayeen isla markaasina gurigii ay wada deganaayeen.
Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan guryaha kusoo diyaariyay qaraxyada gawaarida lagu soo xiray kadibna loo soo dhiibaa dadka. Si kastaba ha ahaatee, meeshii ugu talagalay markii ay geeyaan kadib ayay rimuudka u taabtaan halkaasi oo halaag baan u geystaa. Habeen hore ayay ahayd markii sidaan oo kale Al-Shabaab uu ku qarxay gaari ay qarax ku diyaarinayeen degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa halkaasi waxa la leeyahay khasaare aad u fara badan ayaa halkaas ka soo gaaray. Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad oo isla isbuucani ay gaari qarax ay diyaarinayeen ururka Al-Shabaab isla markaasina uu la qarxay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta 3 sano u buuxsantay isla markaasina la sheegayo khilaaf xooggan oo soo gala dhexgala si ay u doonayaan inay mar kale ay u kororsadaan xilkooda, maadaama 1 sano oo keliyaha u dhimantahay, halkaasna ay la sheegaya in dhowr bil ay fasax yihiin oo shan bilood oo keliya oo shaqaaha ay u harsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, warar iyo qodobo xasaasi ayaa kasoo baxaya qodobka ugu horeeyo. Haddii aan daawadayaal aan kasoo qaadnay iyo warbixinada lakala qoray, 3 sano kadib iyo muddo kororsi sharci darro ah ayaa dalka kasoo baxay, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Mahad Salaad Xildhibaan Mahad Salaad oo aad u mayal adag isla markaasina ay si weyn isku hayaan nabad iyo nolol. 3 sano ayaa kasoo wareegatay maalintii la dhaariyay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, 1 sano ayaa ka hartay muddixileedkeena isbuucan ayaan loo madalsan yahay, uu yidhi in laga doodo sharciga doorashooyinka dalka loogu qaban lahaa, taasi oo la falanqeynayo sharciga oo ah in doorasho iyo cod laga qaban doono dalka ama mid dadban laga qaban doono. Qodobka 53aad ee sharciga wuxuu xeerinayaa in muddo kororsi loo sameeyo golayaasha baarlamaanka, waxa uuna si cad uga hor imaanayaa qodobka 60aad iyo 19aad dastuurka ee xeerinaya in muddada xilhayaanta golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mid waliba ku madalsan tahay 4 sano oo qura. 3 sano kadib halkii laga sugayay in dalka aan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah, in maanta nagula mashquuliyo doorasho lama qaban karo ee muddo kororsi ayaan sameynaynaa, waa nasiib darro, ayuu yiri. Aad u weyn umana malaynayo, uu yiri masiibo ka weyn oo dalkaani lugaha u gashay ma jirta, ayuu yiri. Waxaan leeyahay, ayuu yiri, musiibada soo socotay iminka ay dowladda federaalka Soomaaliya waddo waa muslimadii ugu weyneed ee abid ka dhacda dalka, isla markaasina ay tahay musiibo qaran. Sidaa waxaa yiri ninka lagu magacaabay Xildhibaan Mahad Salaad oo qabo in doorashada 3 sano oo qura ay noo dhammaatay iminkana 1 sano oo keliya ay ka dhiman tahay, baarlamaanka ayaa dhacayo, madaxweynaha ayaa dhacayo, waa sidee xaalka? Si kastaba ha ahaatee, warar kala duwan iyo siyaasiyiin aad u fara badan ayaa falanqeynaya arintaasi, maadaama la leeyahay dowladda wax waliba way ka gaabisay 3 sano waxa ay ku dhammaatay la dagaalanka xildhibaanada, la dagaalanka wasiirada, la dagaalanka maamul goboleedyada, la dagaalanka shaqsi walba, la dagaalanka mucaaradka ayay gebi ahaanba kusoo gabagabeeyeen. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hor yaallo sharciga doodista ee doorashooyinka, taasi oo la filayo in si ugu dambeyn la ansixiyo. Mar haddii la ansixiyana, waxaa macquul ah inuu madaxweyne farmaajo sida uu doonayo ku guuleysto, ama ay ku guuleystaan farmaajo iyo ninka lagu magacaabo Gudoomiye Mursal oo doonaya in doorashada ay ka dhacdo baarlamaan ahaan caadi u dhacdo, oo madaxweynaha ay soo doortaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wararkayni xiga ayaan kusoo tabin doonaa wararka ugu dambeeya.